oday ahmed ali faxle oo kamid odayaasha wax garadka ah ee gobolka saaxil gaar ahaan degmada berbera ayaa maanta si adag uga hadlay beelaha la haybsooco sida gabooyaha yibraha iyo tumaalaha uu sheegay in dulmi adag ay ka galeen dadyooga soomaaliyeed meel ay joogaanba ahmed ali faxle waxa uu fariin culus u diray cid kasta oo af soomaali ku hadasha waxaanu sheegay in dadkaasi dulmiga laga daayo iyo xaqraada isagoona ugu baaqay in la siiyo xaqa ay leeyihiin hadday noqoto deegaan iyo dowladnimo iyo waliba xurmaynba dadkan masaakiinta ah ee aynu gumaynay ee aan ilaahay gumaynin ee aynu magacyada ula baxnay kanaa gabooya kanaa midgaane kanaa yibira kanaa laga tiro badan yahay kanaa la haybsoocaa waxaan leeyahay dadka aan ilaahay gumaynin aynu gumaynay aan xurriyadoodii u celin waxaan leeyahay walaalayaal inagu waxaan maynaan samaynin oo awowyaasheennii naga horreeyey awowyadoodii kasii horreeyey baa waxaan sameeyey laakiin dee xilligeeday joogeen jahligeeday joogeen aqoonteeday joogeen ilbaxnimadeeda markaa halkaa taagnay iminka halkaynu joognaa 2020-kii baynu maraynaa waxaan leeyahay walaalayaal waxaynu ka ilbaxnay saamahaynu guntanaynay waxaynu ka ilbaxnay kuwaynu guglanaynay kabihii jaangariga ahaa boqorkii iyo dhacalihii maradii saddex qeyd ahayd maxaa tan looga ilbixi waaya haddaan balaayo kale ku duugnayn haddaanay siyaasadaysayn maxaa tan looga ilbixi waaya waxaan leeyahay walaalayaal dadkan ilaahay inoonuu sheegin cidcidki ka fadilan cidcid ka sarraysa ilaahay wuxuu noo sheegay in lagu kala sarreeyo daacadda alle iyo cabsidiisa in lagu kala sarreeya baa ilaahay inoo sheegay inoonuu sheegin qabiil qabiil ka sarreeya waxaan leeyahay walaalayaal dadka aynu cuquubada ka galay ee tacasub kaga galay ee weli loo badheedhayo aan xurriyadoodii haloo celin caalamku wuxuu ku fadhiyaa harag sakaaru ku fadhiista ayuu dunidii oo dhan ku wada fadhiisata qasriga maraykanka wuxuu dhisan yahay dhowr boqol oo sannadood waxaa lagu dhisay oo looga faa'iidaystay xooggii dadka madow iyagoo addoona oo la gumaysto ayaa looga faa'iidaystay xooggooda oo lagu dhisay iyadoo la kala leeyahay sida xoolaha iyadoo la kala iibsado oo laysu macaasho kii noocaa ahaa ayay madaxweyne ka noqdeen way maxaa sababay waxaa sababay caqliga shaqeeya caqliga waxaa shaqaysay ilbaxnimada waxaa shaqaysay dadnimada xuniga caqligeenu shaqayn waay lix boqoloo sannadood toddoba boqoloo sannadood halkaynu taagnayn maxaa weli ina taagay maxaynu ilbixilaanay waxaan leeyahay walaalayaal dadka aynu tacasubka ka galay ee aynu cuquubada ka galay xorriyadoodii ha loo celiyo war waxaynu ka takooray degmooyinkii waxaynu ka takooray gobolladii waxaynu ka takooray wix allaalay ee wixii ay xaq u lahaayeen waxaan leeyahay wax allaalay ee waxay xaq u lahaayeen nimankaasi dadkaasi ha helaan ha helaan maxaa wasiir ku-xigeenun haddii laysraado waxu magacaaba maxaa wasiir ku-xigeenun ka laalaadiyey war waa ummadii nala mida hadday dhul xitaa waayeen waa inay degmooyinka iyo gobollada iyo wuxuba ay helaan oo ay bare saabi xaq u leeyihiin oo waxay xaq u leeyihiin golaha deegaanka xaq u leeyihin oo baarlamaanka xaq u leeyihiin ugu dambeyntii axmed cali faxle waxa uu fariin culus u diray warbaahinta soomaalida madax dhaqameedka cuqaasha iyo waxgaradka meel kasta oo ay ku nool yihiin isagoona ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii dadkaasi xuquuqdooda iyo xaqooda u heli lahaayeen isla markaana takoorka iyo culayska lagu hayo looga qaadi lahaa waxaan fariin u dirayaa warbaahinta maxalliga ah ee afka soomaaliga ku hadasha arrintaa ka shaqeeya oo barnaamijka sameeya waxaan kaloo fariin u dirayaa dowladaha afka soomaaliga ku hadla waxaan leeyahay arrintaa ka shaqeeya waxaan fariin u dirayaa madax dhaqameedka afka soomaaliga ku hadla war ka shaqeeya ilaahay ka cabsada wax kale baa ka shaqeynaysaan tana ajar ku helaysaan waxaan fariinta ugu culus u dirayaa culimada afka soomaaliga ku hadasha waxaa leeyahay balaayo kale baa ka hadashaan tana ajar idinku jiraaye haddii arrinkan aan sheegayaa uu sax yahay igu taageero oo sheego oo ka hadlo oo xaqa sheega xaqa war inan baa la dhabar garaaci jiray xoog baa lagu guursan jiray sax baa loo haystay ay ku tarmi jirto inama ku dhali jirto ku dhali jirto awowyadood iyo kuwii ay dhaleen ba ay nool yihiin sax baa loo haystay culimmadu waa titiri waa xaaraani ka daaya waa laga joojiyey maxaa tan loo joojin laayay maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera
PC شركة تلسوم وحي معاميش هذا دلك ديبدي سجوكت وغو بشارين إسا إن إيهو غوريغو غتشوغا لعاق قدري كران إهلادو دا إيه أسحابتو دا أبك بيسي وحاد سفضود لعاق قدري كرتا أديغو غوريغا غتشوغا لو ديرو هنا وحو كوه ليا ساد أما أكاون كيس دار السلام بانك حدبا سيادو يستعماشو أبك بيسي وحاد كلاسو ديغي كرتا موبيل كاغا بيسي سفضود لعاق قدر أديغو غوريغا غتشوغا PC.